السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود البرقون أكسن من البوان نقل سعطان هل كان نقدر ونسان ومقبايا جبلة في حارة السلحيم قال ذلك سبع كسوري وذا ورك السعادة وذا بذا وميمسان وحكم ذا عندما دراوست دولة جبلان وهو قال لك وذا قيبة كم ذا قبل كجبل دوخس عندما دراوست دولة جبلان قال حانا قلت ذا لبات اكاهول قشديقان كجناع عبدالله يتولويك هسي ماذا اياسا عدي لصول عفي هول قال قرشي سنكسم يي عقل باح لباح لي يدل نجي ودمانتود اي مركز كله ماليسينيان خواريجة كاسا الله سريب حمود عبد عرموغة فرح واتريها قوتادة لباد اي دراويست جوبلان وهو قامين يهو القلقة لغو بربورية فريسيمية خواريجة كلها هايان ديگان لذا هو القلقة وكل عاي لاور باهينتا دولادة اوشاقي ان اي هايان حوكتا ارقا كحسادة تاسو قطبان اوشاقي ان لغو قاعده هو القلقة لستي سيدا اتريها اي نوحا قجيه خسارة كالدوان اي ارقا كحسادة لقارسية وحانا عيدا ماذا تراويسة جوبلا أسورك شيء عنده الباحث أهان آد أوين أي كسفيان مليسياتك أرحان كدران عيدا ماذا تراويسة جوبلا أي أبليه إن الأفايح وديه والقلادة كدن كأخ واريسة وحانا أسكفر مديقة نبضان وهري أكل حرنا برساها دلقا عيريي مليسياتك حق جيرك على الشباب إن عقلنا قدوميها قبل كبنادر أيها الشيقة إن لدي رجل انتون وقف الباء ومركاسي كشق يهور مريتا قبل كبنادر gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho maxamed yuusuf xuseen jimcaale ayaa sheegay in maamulka gobolka banaadir uu dhiirigelin doono cid kasta oo door ka qaadanayso maalgashiga iyo horumarka caasimadda gudoomiyaha oo ka qayb galay madal lagu soo bandhigay mashruuc ballaaran oo la xiriira dhismaha casriga ah ee lagu fulin doono xeebta luulka x marina beach ee degmada karan waxa uu sheegay in uu aad u bogaadinayo xaafadda cusub ee xeebta luulka ama x marina beach state bandhigan waxaa ka qayb galay xildhibaan maxamed axmed baarey gudoomiyaha rugta ganacsatada soomaaliyeed maxamuud cabdikariin gabayre maamulada shirkadda marina beach state ee lasab group bulsho development bank iyo ganacsato ka socotay wadamada caalamka maamulka gobolka banaadir ganacsatada iyo dhalinyarada soomaaliyeed ayaa sanadihii u dambeeyey ku howlanaa dib u dhiska dalka gaar ahaana caasimada muqdisho iyadoo markaasi ama iyagoo sameeyey goobo badan oo lagu caweeyo iyo meherado markaasi casri ah dhinaca kalena gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka sodmo ayaa kulan muhiima la qaatay safiirka dowladda turkiga u fadhiya soomaaliya gudoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka sodma maxamuud macalin cabdulle ayaa kulan muhiima la qaatay safiirka dowladda turkiga u fadhiya soomaaliya danjire alva askar ama actas iyo wafdi ka socday hay-adda maaraynta musiibooyinka u qaabilsan turkiga ee afad iyo hay-adda bisha cas ee turkiga kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray qabanqaabada soo dhaweynta iyo dejinta markab sida deeqar gaar ah oo ka imaanaya dalka turkiga kaas oo 18ka bishan kusoo xiran doona tegada magaalada muqdisho in sodma iyo afad ay ka wada shaqeeyaan xoojinta ka jawaabidda xaaladda degdega ah iyo sare u qaadista tayada kartida iyo aqoonta shaqaalaha kala duwan ee hay-adda sodma sidoo kale waxaa looga hadlay kulankaasi ay wada qaateen safiirka iyo gudoomiyaha iyo sidoo kale dadkii kale ee markaasi goobjoog ahaa in ay kala shaqeeyaan hay-adda maaraynta musiibooyinka sidii raashinkaasi loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ah ee markaasi u baahan dhinaca kalena akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno iiraan 24 saac ee lasoo dhaafay laba dayax gacmeed ayay hawada u dirtay ruushka ayaa ku gacansiiyey iiraan in ay hal mar hawada sare u dirto laba dayax gacmeed oo laga diray gudaha dalka dhulka ruushka sida ay sheegtay wakaaladda wararka reuters laba dayax gacmeed ayaa kale ah kowsar oo ah dayax gacmeed awood u leh inuu sawiro ka qaado dhulka sidoo kale wuxuu gacan ka siinayaa iiraan howlgalkeeda cilmi baarista kala duwan halka dayax gacmeedka kale ee hodhod uu ka caawinayo in ay iiraan hesho nidaam isgaarsiin u gaar ah oo ay meel walba ku adeegsan karaan warbaahinta wakaaladda wararka ee reuters ayaa lagu sheegay iskaashiga hawada sare ee ruushka iyo iiraan in uu walaac ku beeray maraykanka sabab la xiriira horumarinta nidaamyada dayax gacmeedka inuu sare u qaadayo awoodda labada dal ee cadowga uu u arko maraykanka gudahana daawadeel warkii saacadda oo aad kala socoteen jubbaland tv intaasi kusoo koobaya tan iyo wararkeena dambe nabadgelyo